سومالي دكنو للك نوروي وكك اليمي أوصلي يمغالوين كلا أياكو كل مي بير كلون بارك أوصلو آه بير سند والبالاقو قبطو حفلادها دبال لقام الماء حرية دقارهان كو دلوليو تدكنو إسوكو جري والدين يعروروه وضاء وحقارات سياسيين وديال لقام فنانين يابوانا أياسي وديجيرا وحوصي فرحاد دمالين تلحدن يفرقورة دمال ما حرية دالكينا واكو واندرين كقار كميدا دادكي دبال لقايو ورباهين تاقران كواي لحظة شي Soomaali israacda ayaa wax lagu noqon kara qabiil waxa ma tali karayo qolo qolo waxa ma tareyso qabiilka la iska daayo aranimaha loo shaqeeyo Soomaali wanimo waarta qurbaha waa lagu silicsay ilmaan ku haysanaa waxba nooma sheegay qabiil Soomaali waxaan aaminsanahay qabiil fiican ma jiro laakiin qaraf fiican baa jiri kara laakiin qabiil fiican never anaga qaxooti baanahay halkaan joognaa maxaa la yiraahdaa daraaman aan ka imaanay waxaan u nimaadnay intaas oo kilometir soo shoreeyney inay ilmaha ay u soo wadnay in ilmaha ayagu ay arkaan Soomaalnimada dadka dalkii joogana waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay dadaalaan oo Soomaalnimada la ilaaliyo meel la joogaba waayo Soomaalnimadu waa asalka inagu aynu nahay waxaanu ku abtirsano afkeena jiritaankeena oraahdeena marka insha Allah hal la dadaalo waxaan hambalyo u dirayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maalinta xurriyada ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maalinta xurnimada 1 luulyo waxaan leeyahay garatuleer ma daagan waa hambalyo oo ku faraxsanahay in 1 luulyo ka soo qayb galo marka waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed joogna xafladdi 1 luulyo maanta Soomaali weyn aan u dabaal degayno sanadkii 64 insha Allah Soomaaliya markay xurnimada qaadatay masha Allah insha Allah biidni Allah waxa way Soomaali weyn meel kasta joogto Soomaali ha noolaato Soomaali ha israacdo baan dabahay waxa la leeyahay hambalyo Soomaali meel kasta joogtaan adduunka maanta waxa way wajidan jabiga waa saxan yahay walbashalaya dhig waa blue maanta ma fahmaysa dhig gudoo ku yiraahdo maanta waa blue ah bismillaahir rahmaan rahiim maanta waxaan joognaa xafladii oo ka dhacayso Oslo ee sanad guuradii 1 luulyo markaan waxa leenahay Soomaali hambalyo meel kasta aad joogtaan waxaan kala aad iyo aad ugu hambalyeynayaa markasta garab taagan SNTV maanta waxaan leeyahay hambalyadii waxaan leenahay Soomaali meel kasta joogtaan hambalyo salaam aleekum dhamaan wa salaamay dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaa meel walba joogaan maanta waa maalin farxad leh wadinka arkaya Soomaalo dhan baa isku timid meel walba lagiin waxaan joognaa caasimadda Oslo marka waxaan leeyahay hambalyo Soomaalidu isku soo dhaweeyto jacayl hays tusto marka aad baan ku faraxsanahay faamiligeena wadinka arkaya marka aad baan salaamana Soomaalida hambalyo soo dhaweeyda salaamu aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan joognaa faasadii 1 luulyo oo lagu qabanayo magaalada Oslo waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo maleen karo nolosheyda maanta farxadeeda farxad ka weyn ma jirto ana waxaan ummada isku keenay alxamdulillaah ana shalay mataqaana markay ay shanti galabnimo ma aad ogaaday in la joojinayo xalfadan oo halkaana ka bacda go'aan baan qaatay waxa wacay gudoomiye oo heer Oslo oo Soomaalidan mataqaana ka masuulka ahaa waxaan ku dhahay ilaa xalfad waa in banaa lagu dhigo gudoomo lagu dhigay sababtoo dadku gudaha ma soo wada geli karaan caruur baa ku jirto dad xanuunsan ayaa ku jiro gudoomo ma noqon karto in xalfad gudoo lagu dhigo soo markaas go'aanka aan qaatay baan inta maanta ku sameeyay ka badan sameey lahayd waqti heli lahayd laakiin waxa haystay muddo 4 saac ka yar laakiin alxamdulillaah eriga aan dhahay wuxuu ahaa way dhacaysaa wayna dhacday حسن سعيد راستا راديو هي تي في قرنك الصوماليه اوسلو